السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقالي إيه كسو دبادة كانالك فاضمة هاس ما شاء الله فاضمة هاس ما انت محينو هيسا فاضمة هاس ما انت محينو هيسا سكين وايتنين انتي ايجين كريم إن شاء الله أد أغفا إذيستا إن أصحابي هدانو عصبتهين سبسكرايب لها إن شير لها أصحابتين ودرا إن سيدو كلمت إن كومنتي قوات إنعين إن شاء الله محا ما أنت أنك سميسانينا كريم كين إن شاء الله أو كعدينا كريم كان أفسو مالها وكعدينا إدأ ذا ذنو ويرينا معناها كد كدود كبيجو كابابينا إشيك مدمدو كبيجو كادقا نظيف وكاديقا ويجيقا حتى دو سليد ليه ونظيفنا إن شاء الله كد كدود كبيجو سوا قلنا وفيرينا إن شاء الله سفعنا وفيرينا حكا عبسني إن شاء الله دأ ذا ذا إيه إن هدي إيه تهاي كونتن إن طبانو كاديما إن إشي كريم كان طبان سنو كاديما هدا أفرتن تهاي صدن جيرا وإكانيسا هدا كونتن جير تهينا أفرتن جيرا وإكانيسا هدا صدن تهينا لباعتنا وإكانيسا مربع إنتا تهاي أو طبان كاديما وفهنتين عملينا إن شاء الله وكريم أد وفيعن أو أد إشيك وغيهلي دونتين كريم كان وحوكا كوبيني هاي برادو ما شاء الله وبرادي سوماليا baradhadan ee isheeg maxay qabataa baradhada waa skin whitening waxay kala soo bisaa dib ahmad madow in nafraha ka tagaan ee nadiifisa ee isheeg wajigaada qurux kaliix oo cad oo firitooyinka wajiga oo isheeg nafraha ka taga mid madow waxa soo dhinay ka nadiifinaysa qurux oo aan caadi ahayn fitamiinana way leedahay saddex fitamiin oo kala darnay leedahay fitamiinna wajiga way siinaysa وفهني أملينا أنتو حاكو هي سنة فاسلين فاسلين توجي قاد قليل كو كبئنا تاك تاك إيقاف سنان توجي كبئنا وجي قاد وجي أو يعني أو ناعم وكاليقا أو جلع سنة إشيك أو يعني دروف أنك موخن إن شاء الله أنتو حاكو هي سنة هرود هرود محي خبطاء هرود دواء أنتي إيجين إن شاء الله دا أذي يريسا إن وحي كالي خبطاء إشيك وجي قاد دو سليد ليه ويكا قلجين إيسا سليد وي قلجينيسا سكين وايتين واي هرودة دادك وي عديسا إن شاء الله وي قعدينيسا إن انتو حاكو هي سنة عانو عانها دادك آدي وعديان ما شاء الله ما شاء الله وعانها عاديقة اللقضة إهواي وعانا داي اللقضة إن شاء الله عانها محي قبتا محي إتراي عانا عادي وابقرقي قيالا محي إتراي عانها عانا وحي كوتايان لمبركو سكين وايتين واي وقعدينا لمبر لبا وحو سيب بقل كيبا بقل وقيب خادنا ويجي قادة دوتوب كينو كسارو ويجي قد دقة سوقش دقة ذا ذا أما دقة أدي تهكو إمادو أما إيشيك حنون أما بربلام كو خبصة دهكو إمادو أما إيشيك إسعاتين أو أدكو ترح تكتيو أد اسكو عاتي سيو كالين تحتا ويجي قادة هلو تذهير كمكو كلمادو وحو بلابا إنو دقة سو نخضو سو دوتوب مدامك يو سو نعان وحاسو كالين تو وفيرينا دامك إمينا دو ويجي سوقش وفيرينا ويجي قو تاغا ويجي مركو تاغا كدب وحو سو بنا وح للالال عانها وجهها دو صوت للالالنا سيدا سحن كان بيوسك صوت للالالا عمل وجهه مركو تاغو للالالا وجهه سو بنا وجهها دو صوت للالالنا وون كو عدينا انت وحا كو هيسنا بريس بريس ما شاء الله انت ايجين واي دأديو يرينا وحو كلو قبتا سكين وايتي وو كو عدينا وحو كلو كا عابنا وجهها دا هدا سكين اويل هيستد او وجهها دا سليد لي هي سليدي وو كان نظيفنا يو وو كان يرينا سليد ان شاء الله إن سكين وايت نوا وقعدينا بريسك وقعدي دتك خروح وكذي إن شاء الله ما سكين هالهان وككوبين هاي هدا إيه هالقل كيو سيدا كريم كيلو سوبيناي إن شاء الله برد هذا وحقو بهانتا إن خبك كفي يقدت خبك مركا كفي يقدت كدب وسوشي ذي سا وحقو شي ذي سا إيشك عاجن وحلو شي ذي بريس كان أوجدت وشي ذي هاي بضو واي وأوجد سيدا وسيدا بوكيو كلين تأوشي ذي وإن أوشي دا سيدا بوكيو كلين إن شاء الله وأيو كريم أهان إنه نخذ ربنا مركب لنا إنه نخذ لمرة ولكن سفي عن أوشي هذا هذا سوشي ذي وحير كهر عاجا هذا إذا أنت سايا كسوشي ذي عاجا نكسوشي ذي بريسكا وجد عرض كيس ويل كذا بيا بضا كلي جمرك بضا كلي إن شاء الله بريسكا سي أو كو صورة كشي أنا كريم كيس وستت إن شاء الله هذا برد هذا بعك خب كان كفيقة كدب وحنكو شو بقى إيه جيت كم حلو شيء ده يو وسو شيء ده إن شاء الله وسكسونا خنينا إيه أصحاب السلايف إذا توصى خب في خو خف كسو كسا هادو عندي ده إنا هادو ده سأوجد جرتي سأوشيء ده إنا خف كي هادو كواريرة مركز ساس وجرجري سا وإذا توصى سيدا وجرجري ساس وجرجري سا وشيء ده سا إن شاء الله مرك واحد كاستوى السلايف وأركسي وأديكو إجيت العمل أرسوب ستة إن شاء الله
markaasa biyo kuma daraayay ayda biyo naqanayso kiisa ku xira waa soo shiida markana waa soo shiiday waa u jeedin waa soo miira marka caani miira ku soo miira baaquligana ku soo shubaa waa isku soo naqanayna caani miirka si loogu miiraayo qof kasta wuu yaqaanaa maasha allah asxaabee baradhadeeni waana soo miiray si fiican kaga diiqso kaga miiro ii sheeg dheecaanka xabadda baradha dhan dhacaankeeda waay xabadda baradhada sida teed hadda u weyneed camal ina uweyn tahaa mid yaroo daciif ah miiranin waayo hadhowd waxtarka aad ka rabtid ma helaysid inta waxaa ku heysanaa wax yar geeriga haafkiis xoogaa uu ka yar yahay oo caano ah waaye insha allah intaasoo caanaha u baahan tahay iskulab waxaa kaloo u baahan nahay huruud huruudda maraqna inaan ka badino wax yar oo huruuda u baahan nahay huruudda intaasoo u baahan tahay ha ka badin xaadada haafkeeda xataa aada uma dhamo xoogaa wuu ka yaryahay xaadada haafkeeda waa isku labaysaa si fiican iskugu lab si ay si fiican iskugu dhex galaan caanihii haruuddii iyo baradhadii cabitaankeedii ama biyaheedii hadda si fiican isku dhex galeen waxaa suubinaynaa briis kusoo daa dareynaa briiski oo shiidnaa sida burka camal u shiidnaa hal qaado uga baahan nahay waa hal qaado oo briiski shiidnaay ah insha allah waxaa kaloo u baahannaha saxankana booska bixinaynaa si ay meesha noo deeqdo waxaa u baahan nahay baaquli oo biyo kulul oo ku jira biyaan waa soo karkariye waa ku dhex istaajinaynaa insha allah kareemki waa ku subsanaynaa briiskii waxaa ku labaynaa isheek iyo caanihii iyo wixii iswatay qalabkan waa habeenkiia kareemkan loogu talagalay habeenkii markaa jiifinaysaa kareemkan marsanaysaa korkaadoo ku masaajeynaysaa yaa ku masaajey ilaa iyo shan daqiiqo qoorta wejiga gacmaha meel kasta oo inay ku cadaatartida waa marsan kartaa qalabkan si fiican usoo laba isku soo naqanaynaa insha allah biyaha xoogaa u deynaa ilaa biyaha xoogaa si fiican ay ugu kulaadaan maasha allah biyo kuleelka noogu dhex jira biyaha xoogaa inaad u deysid waaye waxyar inuu naga jilacsan yahay umalaysaa hal qaado oo briis kaleenta ku darsanaynaa haddaa briiska nooca isoo waxaa jira sida burkiyo briiskiyo bur caadi ah ka suubsanaa jiro oo bur caadi kaas hal qaada kugu filnaanaya hadii briiskiyo burkii oo briiska laga shiiday waa briiskiyo sida burkii loo shiiday kaasoo kaleenta hal qaada kugu filnaanayo hal qaada markaa aa ku shubtid meeshii way ku waxeysmaysaa wixii uu ku adkaanaa waa fahanta maleena briiska burka oo gacantaada ku shiidanayso briiska caadiga sameynaysa xoogaa yar wuu kaa jilca hadda haddoodana soo adkaanayaa maasha allah waa ujeedaa siilal raba hadduu ku imaanayaa laakiin biyaha xoogaa u deeyo biyaha ka boobsiina insha allah xoogaa biyahana biyo karkaraaya ha ahaado insha allah caadi ma ahaan ku dhahay alaabtaas ugu cadaanaysa adaa arki doontid maasha allah markaad aa ii sheeg aa biyaha kula gelisid waa inaa xoogaa aa sugtid ilaa xoogaa u kasoo kakanaaya aa sugtid hadda waxaa suubinaynaa fasaliinka kusoo darsanaynaa insha allah alaabtaana ku dhah adaa ay ayuub waa iganasidee maxaa ku daari waxaa u baahan tahay hal qaado oo fasaliin ah oo buuxdo insha allah akaasa waa hal qaado hal qaado fasaliin ah waaye haddaa saas ha ahaato maasha allah wax qaleel ee xuma taraaye wax oo nafcaad lahaa fiican marka fasaliinka saas ugu darsanaynaa
si oo u noqdo xanfacaad leh oo korkina qalil saaid ka dhigeyn insha allah saas ugu dhabaysaa. biyaha hadii inay qabow ka yihiin aad dareentid dhib malaha, baaquligaa ka baxsanaysaa biyaha soo qandicinaysaa kusoo daraysaa. Lakin hadda biyihi yaabo halkii biyaha weli ii suubinooyo ii dhalaalooyo hadda waxay ogaan ma u baahna inaan hadda biyaha mar labaad soo qandiciyo. Lakin biyihiisi oo ugu dhalaala bis intaan labeysa inaan xoogaa sabirtida u baahan yahay. soo laba usku soo noqonayna insha allah. Maasha allah asxaabee biyihi dabka ku celiya mar labaad soo kuleeyey si fasliinta si fiican ugu dhalaalo. Waa fahanta amaleena insha allah. Briskan caadi u shiidaya oo jikada oo jikadeedka ii yaala ani karsanaya aan shiidaya waxa waaye micnaha u isticmaalayo kanaalka dad badan ku xiran soomaali dad badan oo soomaaliya jooga ku xiran. Soomaali waxaa laga yaabaa inaa kara briska oo burka oo briska ana laga helaynin oo burka caadiga oo canjeelad ka suubsanayna bis oo yaalo. Marka waxaa la rabaa wixii aa suubisay inay dadki wada heli karaan si oo looga wada faa'iidaysto oo dadna yani waxla'aan ugu dhicin dadna aysan u helin. Marka hadda briska fasaliinkii waa noogu daray maasha allah isha kareemkeeni briskaa rabaa hadda hal qaada kale inaan ku daro inoo ii adkaadaa rabaa. Saas waxay isku noqonayaan saddex qaada bris insha allah. Briskan yacni aanaa shiitay kii burka ahay maaha waxa bur magoo yahay wuu isku kor fafadhiyaa maogta hal qaadabkaa soo qaadidaa laba qaada saddex qaada u qalanto. Hadda waxaa ku shubaa hal qaada kale oo briskii ah waxay isku noqonayaan saddex qaada bris ah, hal qaada fasaliin ah iyo isheeg wax yar caana ah waxaa ku dhahay khatar isku soo baxaya hadda biyihiina wa kulul yahoo fasaliinka horey oo ka dhalaala haddaata biya qabow ahaayo inuu hore kalab muu diidaya ma fahanta adeg insha allah. Biyaha haddaa soo kuleeyey mar labaad briska haddaa saddexda qaada kooda hor markaad suubinaysa aad ku shubtid makaaga baahanayo biyaha inaa mar labaad aad soo kuleysid. Kooda hore isheeg briska saddex qaada ka dhiga insha allah. Markaa wixii inuu fasaliinkii kugu dhalaalo aa aragtid biyaha ka bixi si wixii fasaliinkii iyo briskii iyo wixii iskugu fariistaan wax adag ay iskugu noqdaan. Waayo fasaliinka haddaa biri oo dhan biyaha ku dhex haysid biri oo dhan wuu dhalaalsanaha maogta ma fariisanayo. Markaa biyaha ka bixisid fasaliinka wuu fariisanaya si iyo briskii wixii dhan waa isku labmaya. Marka asoo dhulka yaalo aa tartiib kusan iskugu lalabaysaa markuu isku qabow wuu isdhexgalaa asi dhan khatar oo kusoo baxa ujeedad sida u qurux badan yahay maasha allah tabaarakallah. Alaabtan talaajada gashanaysa ama filinjeerka sida u taqaanid ilaa waxay ku heynaysaa afar biri ilaa shan biri way ku haynaysaa suubis makaaga baahna. Maantu aa suubisay ilaa afar biri shan biri oo kale suubis makaaga baahna ayadaa marsanaysaa. Waa fahanta amaleena. Marka maasha allah tabaarakallah asxaabi iskugu roonaada waa iskiin waayatin qofki inoo iscadeyn rabo aa ugu talagalnay insha allah oo da-diis inoo yareey rabo oo wejiga miyanada inay ka baaba'da rabo aa qalabkan ugu talagalnay. Meel kasta aa marinaysid qoorta mari, waxaadaa marsanaysid wejiga keligiis ha marinin qoortana ku dar. Waayo haddaada qoorta ku darin sheeg wejiga keligiis cad ka noqonaysa qoorta madow a kaa koraayo. Waayo wejiga maalin kasta rugaysa wax marinaysa qoortin lama taabanayo biyaha lagu qabaysanayo bisa lagu deynaa qoorta way kaa madoobaanaysa. Waxaad leedaha ani wixaa nacab qoortan oo korkiiga kale u ekeen qoorta ka madoobaha wejigan way cad yahay sasa dhahaysaa mafahanta adi. Marka insha allah qalabkan ujeeda sida quruxda badan oo kusoo baxay inuu xoogaa yar kaa jilicsan yahay haddaa aragtid wax yar oo bariis booda ah u dhiibaysaa saasoo kuu noqona wuu ku adkaanaa. Caanahan ha iskaga badinno qiyaasta in aniga isticmaalo bis isticmaal ilaa qiyaastiisas intaas ka dhigtid waayo kaas waa ujeedaa s iskugu imaado arkuusaa si iyo fasaliinkii iyo wixii way isdhexgaleen maasha allah. Dhukunkaa soo dhigtid labtid way isdhexgalayaan. Waa kana skin whitenkeeni kareemka ahaay. Marka waxaa suubinaysaa weel oo dabool leh ku shubo talaajada gisho
talaajada markaa gashatid ii sheeg in waxaa suubinaysaa ay sheeg habeenkii markaa jiifanaysaa marsanaysaa gacanta saas u dhex gelinaysaa wejiga ama gacanta meesha aa u rabta horta markuusa gacanteeda sida habka masaajada kutusa aa ugu masaajeynaysid ilaa 5 daqiiqo wejiga haddaa mariyaysid 5 daqiiqo ku masaajee haddaa ii sheeg oo gacmaha marinaysa sidoo kale 5 daqiiqo ku masaajeynaysa iyo qoorta iyo wixii oo kale yacni hadda huruudana kama badinno si qiyaasana ugu daray kalar macaana ku siinaysa ee korkaada qurux badan ee weyna ku cadeynaysaa insha allah 5 daqiiqo saas ugu masaajee wareega dhiigga dhanaa dhalaalaayo korkii isku si uu shaqeynaa ii sheeg dhiiggii oo fadhiya dhanaa dhalaalaayo markaasuu maqaarkaada isla eg u shaqeynaa sheeg madmadoogii iyo daxashi iyo wixii meelaha kaa koriyo dhan kulli way kaa dhaqmaayaan korkaada wuxuu noqonaa kor maasha allah jilicsanoo naacim ahoo ii sheeg oo aada u qurux badan markaasaan u marsatidoo isku masaajeysid ha iska dhaqin ku seexo subaxdii markaa soo kacdid iska dhaqaysa insha allah subaxdii si normaal ah subaxdii markaa soo kacdid iska dhaqa insha allah waa ujeedin biyo yaroo qandaca iskaga dhaqaysaa wuu kaa nadiifsamaa subaxdii markaa soo kacdi insha allah waa walaashiin faadimahaas oo idin jecel oo ku dhahaysa barnaamijkii fadlan likesi sheer dheh asxaabtaada u dir haddaa nagu cusubta subscribe dheh commentiga waa dhinaciina insha allah ducadiina maasha allah waxaa waaye qofku kusii hodma waa fahantiin umaleyna marka midab qurxoon oo maasha allah ku siinaa barbaleemada ka cabanaysidna ii sheeg uu kaa caabinaa waa qiyaastad waa fahantiina umaleyna wixii dhan maasha allah horeer ma jiro kudhahadaa ko markaa qasaysid adeeg aa ka dhigtid hadhuu kaa wada adkaana hadda sidaa naacimkaana laraba ina uqasid waa naacim waa ujeedaan si normaal ahu uqasan yahay yaa hadalka idinku badina insha allah saasuu isticmaal habeenkii markaa jiifanaysada lagu ogolyahay inaa marsatid isku masaajeysid ilaa iyo 5 daqiiqo qoorta gacmaha lugaha wejiga kulli ku masaajeyso waxdii markaa sokicis waxaa la rabaa adoo biyo dahab camal ee maaragta ama ukunta shaharkeedoo kalente markaa muraad isku fiirisid inaa isjajeclaatidaa la rabaa yaa iyo subaxii xaajib waa quraacda u diyaarinaysa wejigaada makuu fiirinaya waxaa la rabaa inaa daraandar inaku dhaco mafahantitan iyada mia mastoo kale waay yaa waab isoo qurxanaatay inuu dhahaa la rabaa waa walaashiin faadumahaasoo idin jecel oo idin dhahayso fii amaan allah.